si loo sugo ammaanka guud ee caasimadda inta lagu guda jiro waqtiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska guud ee booliska gobolka Banaadir waxay shir degdeg ah ka yeesheen sugidda ammaanka guud ee caasimadda. Shirkan way ka soo qayb galeen taliska guud ee booliska gobolka Banaadir, qaybna ay ka ahaayeen taliya qaybeedyada iyo saraakiil kale oo kulankan oo saacado badan qaatay. Ayaa waxaa shir guddoonka ah taliyaha guud ee qaybta booliska gobolka Banaadir Farxan Aadan Qorole. Shirkan oo ahaa mid diradda lagu saarayo sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee caasimadda oo marti gelinaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bisha May ayay saraakiisha iyo taliyaasha kulanka waxa ay isla garteen in loo diyaargaroobo sugidda ammaanka guud ee caasimadda dalka si looga hortago falal amniga lidku ah oo caasimadda ka dhaca inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warfidiyeen kala hadlay afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan isagoo ka warbixiyey ujeedka kulanka maanta iyo waxyaabaha looga hadlay afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in laga bilaabo caawa waqtiga saacadu ay ku asteysan tahay 9 habeenimo ama 3 saac habeenimo ilaa maalinka Isniinta ay bandow tahay guud ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in waqtiyadaasi ka hor ay soo dhameystaan adeegyada kala duwan ay uga baahan yihiin goobaha muhiimka u ah faras magaalada oo xiri karaan booliska Soomaaliya. Xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socota oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqeysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka abbaaro 3 saac habeenimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka abbaaro 3 saac habeenimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka, iyo mootooyinka kala duwan, iyadoo lagu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Kulanka kadib, Farxan Aadan Qorole, taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta xiriirka dadweynaha oo booliisku asteeyeen in maalmaha bandowga lagu soo rogay magaalada ay bulshada kala soo xiriireen markay la soo diristay xaalad degdeg ah ama emergency-ga si ay booliisku ugu fududeeyaan. Ana Soomaan Rice TV, Muqdisho. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus: guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.